nabarrada boqtole aan la dhigi karin ayaa kuwa quusta laga gaaro waxaana taas ka dhigan gaashaan la dhaxay jaamac aadan ciidle jaamacaasi oo ka mid ah saraakiisha ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland isla markaasna ciidanka ka soo tirsanaa muddo ku siman 4 sano hase yeeshee muddo 15 casho la jiifay xanuun cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa isuna diyaarinaya inuu qalliin halkaas ku galo gaashaan la dhaxay jaamac waxa uu fariin u diray taliyaha ciidamada booliska Soomaaliland isagoo ugu baaqay inaanay ka soo agwareegin hadii ay ITC noqoto isla markaasna aan loo sameynin aas qaran wuxuuna si cad u sheegay inay dayaceen ciidamada uu muddada ku simana 4 sano ka soo tirsanaa isla markaasna uu ka yahay gaashaan la dhaxay wuxuuna dib u liqay inuu waayo qadhaad la soo maray ciidanka booliska Soomaaliland isla markaasna ay marxaladdaas jilicsan kaga tageen sidoo kale gaashaan la caasi waxa uu fariiq qiiro leh u diray madaxweynaha qaranka Soomaaliland isagoo ugu baaqay inuu ka warhayo ciidanka booliska Soomaaliland meel kasto ay joogaan isla markaasna loo sameeyo cusbitaal iyo dhaqaatiir iyaga u gaara si ay uga badbaadaan tan maanta isaga ku timo oo kale bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin ilaahay wuxuu dhibaataa umada iyo aniga waxa iga hayo waxaa tirsan in ay ka booliska ku soo diray 900 iyo 77 inta waxana win booliska waxan lahaa talis waxan lahaa xudun waxan lahaa meel aan ku arooro waxan lahaa meel xanaanaysa waxan lahaa meel dhayda booliska fudii ma dad dibatooyin oo loos aad iyo aad oo kuwa aniga ugu yimid saas baa kamid baa kamida dabar kulli iga jabiyey baa kamida kuwii ugu dambeeyey dacdooyinkii ugu dambeeyey ama doorashooyin naga soo gaadheen ama xilli howlo adag lagu jira naga soo gaadheen haddaba waxa dhibaatada aad maanta ay haysataa ay noqotay waxaan waayey meeshaydii taliskaygii baan waayey waxaa la dhex dhigay waan bil dhaxalaa dad odayaala oo gagabooyey oo marba meel baa lay jiidayaa oo lay xaray marba meel ayaa lay xaray marka waxa dhibka ii haystaa uu yahay waan waayey meeshii aan 4 sanadood ku aroorayey ee hilowga badan ii hayay ee aan islahaa waa meesha ku aasi doonta waan waayey waan idin waayey haddaan idin waayey waxaan idin leeyahay haddaan dhinto hayaasina taas waa tahay ifka wax la isugu yahay aakhira wax la isuma ahee haddaan dhinto haasina qodobka labaad waxa weeye madaxweynaha jamhuuriyadda oo diraya madaxweyne waxaanu nahay ciidan kuhaysa ciidan dhabarka qarankaaba waxaan u baahanahay inaad dhakhtar noo dhisto oo dhakhtarna daweeyo booliisi oo dhakhtar booliisiina dhayo oo dhakhtar booliisiina rogo oo dhakhtar booliisi dhakhtar noo noqdo oo aanu dhakhtar aanu leenahay dhakhtar waa inaad nigaaga taasa waxa ku jirta kalsoonida boqolkiiba ninkayga sarkaalkayga shaana dhaxaa ayaa waxay muday inaan markuu badiga saaray ugu yidhi adeero may garanays marka sabka adeer ku garan maayee kumaadahay marka suubeergii lagu bay ceelashii boorimi in madii adeer yatay buurta kala baxday ayaan ka mid ahaa dabadna erbaadiiba ay damaqday way damaqday erbad iyo dee waxaan ilaa booliisku wuxuu leeyahay cadow badan booliisku intaa dadkii wuxuu xiraya booliisku intaa waxbu eriyanaya booliisku intaa waxba qabanaya haddii ku eriyanayay meel loo dhigo waa nasiib dar waa yaan daro wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynahaba waxaan leeyahay waar booliiska dhaqtar oo dhisa oo booliis booliisan oo booliis booliis dhaqtar ha u noqdo oo booliis booliis ha rogo oo booliis booliis ku soo hirto intaasaan idin kala idin leeyahay in muddo taalay in dhaqtarka weyn imisa cashaa yahay 15 kama yara 15 ka cashaa taalay dhaqtarka in waxa tahay in sirkaal ciidanka booliiska cid ka timi booliiska oo ku soo eegtay ma jirtaa habeen baan hoggaan ku xigeen caafimaad caafimaadhiin hal habeen kadib cidmaan arag waxaan uga gudbayaa waa la dardaarmayaa ubadkayga iyo ehelkayga hadeeri haya ee igu daalay waa aabayaa waxaan idin leeyahay yaanaya aasi nimankaas
يعني يسوق يدور استاجين يعني يمانين إفكار يقتاعين يجي حباشي جين تسواقة وحن مهد بالعلم العلمية وسارة عافماتك دفترك بودي شغاليس أو كنتي يقطع وحام باهي وغريب لكن داود يدك والله يجع يا سويا لي يجع يا داود يدك هنا هذيرنا دبير كابا لقاق لي يا بني يلو وبتكلي جنا وحن ليه دي يعني ما كاسي قلي نما كاسورتا مركي مغران دوي سورد يعني يقلي يعني يتابع هذا يتيده كل نقطة خلين كاب هذا يتيده كل نقطة يدك وياس si kastaba tii gaashan la dhaxay jaamacaasi ayaa qalin ku mari doona cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa wa Maxamed Cabdi Cabdullaahi Maxamed Andar CNA TV magaalada Hargeysa